السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كل انت وحسن صاحبي عميلو بجوكتان رمضان كريم وصاحبكي اسماعيل عبد الله محمد ماركي او دي سيدا موقال خل حساب بدل جدول ميديا واجان الاحبرشه وادكيشان عشره كلا دول عشره دي انا هوريدي كوسو غارسيني وخي سو جيرين لبا قيبود اما لبا معد حساباتك ماتماتكسكا اي فيزيكسكا انا هوريدي سو غارسيني ما انتنا وا وقتي اكاونتينكا waxaa la gaaray waqtigii uu janaalka dabooli lahaa baahiyaha waxbarasho ee ardayda dhigato maadooyinka loo yaqaan accounting ee jaamacadaha dalkeena. Waxaan soo gudbin doonaa casharada taxana ah oo ku saabsan accounting, inagoo idin soo gaarsiin doono habka ugu fudud ee arday uu fahmi karo. Sidoo kale fursadda waxaan ka faa'iidi doonaa ardayda jecel inay mustaqbal ku takhasusaan maadooyinka loo yaqaan accounting ama wax la xiriira oo finance ay ka mid tahay. ciwaanada xiisaha badan ee aad ka bogi doontaan waqtiyada soo socda waxaa ka mid ah bookkeeping-ka ama sida loo geliyo xogta buugaagta xisaabaadka. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha baran doontaan waxa loo yaqaano credit and debts ama sida transactions-ka loogu kala geliyo creditka iyo debtiska ama waxa loo yaqaano ledger. Waxaa kale ka mid ah sida loo diyaariyo balance sheet iyo income statement. Sidoo kale waxaa ku bogi doontaan waad heli doontaan sida loo diyaariyo cash flow statement-iska. Waxaa sidoo kale heli doontaan cashar ku saabsan financial ratios-ka ama sida loo doorto ratio ugu fiican ee kambaniyaasha isticmaalaan. Waxaan sidoo kale falanqeyn iyo taxliil ku samayn doonaa ama baran doonaa sida loo taxliiliyo financial statements-ka. Maantase muuqaalkeena waxaan ku saabsan doonaa horraac ku saabsan accounting-ka. Waxaan ka jawaab doonaa saddex su'aal oo muhiim ah. Waxaan marka hore ka jawaab doonaa su'aasha ah what is accounting? Waa maxay accounting ama maxaa xisaabaadka? su'aasha labaad ee aan ku falanqeyn doono muuqaalkeena maanta waa why do we need it? Maxaan u baahanahay accounting? Maxaan u sheegay ku soo horinayaa inaan barano maxay faa'iido leedahay muuqaalada xisaab badan ee accounting ee soo socda inaad daawato? Maxay kugu soo kordhin doonaan? Maxaad ugu baahan tahay? su'aashaas ayaan ka jawaabi doonaa marka labaad. su'aasha saddexaad ee maanta muuqaalkeena ujawaabi doona waa what type of accounting are there? Imisa nooc accounting ayaa jira? saddexaad su'aal ayaan maanta ku falanqeyn doonaa muuqaalkeena maanta. Waxaan hubaa inaad ila garatay saddexda su'aal ee ku muhiim ah inaan ka jawaabno inta aan gudagelin casharada xisaab badan ee accounting-ka. Haddii aad noqoto tahay fadlan nagu soo biiro subscribe taabo kamalakana fursi aad u hesho casharada xisaab badan ee socda. Sidoo kale haddii aad ka hesho muuqaalka taabo barta like oo muuji dareenkaaga la wadaag saaxiibadaada si ay ugu soo biiraan channel-ka oo u helaan cashiro badan oo wax ku kordhiya. Soo dhawaada mar kale. Haddii aan ku bilaabno jawaabista su'aasha koowaad oo aan qeexno wax loo yaqaan accounting-ka, qeexitaankeeda waxaan soo qaadanay midka ugu macquulsan oo soo koobaya macnaha guud ee loo yaqaan accounting-ka iyo meelaha qoseeya. Accounting is an information science that is used to collect and organize financial information, financial data for organization and individuals. Accounting is an information science waa xog cilmiyeed that is used, taasoo loo isticmaalo to collect, inay soo aruuriso, and organize, isla markaana ay hagaajiso financial data xog maaliyadeed for organizations ee loo yaqaan kambaniyaasha ama for organizational kambaniyaasha ama hay-adaha and individuals iyo shakhsiyaadka. Accounting-ka qeexitaankiisa ayaa sidaas ku qeexnay. Saddex meel ayaa qeexitaanka ugu muhiimsan. Saddex meel ugu muhiimsan qeexitaankeena waa koo information science. Accounting-ka wuxuu ku saabsan yahay ama lagu bartaa wax loo yaqaano xogta cilmiyeedka ama information science xog cilmideed ama warbixin cilmiyeed. Warbixin cilmiyeedkaas uu accounting-ka soo aruuriyo, u organize gareeyo, u hagaajiyo waxay ku saabsan tahay financial data. Waxay ku saabsan tahay financial data ayuu alaas gareeyaa oo accounting-ku ma aha maaddo ka hadasha waxyaaba theory ah, ee waa maaddo practical ah oo waxyaabaha la arki karo oo muuqda xisaabis ka shaqeysa. Waana maaddo isticmaasho quantitative data ama xog tiraysan ayaa isticmaashaa. Waxaan qofka accounting baranayo uu si sax u baran karaa markuu wax badan baraad gareeyo u sameeyo. Xogtaas la alaas gareynayo ee la collect gareynayo ama soo arunayo kadibna organize gareynayo ee maaliyadeed ayaa loo sameeyaa laba shaqafood ayaa loo sameeyaa ama laba qayb ayaa loo sameeyaa. Waa organizational hay-adaha, haddii ahalayaan hay-ada dowliga iyo haddii ahalayaan hay-ada private ah, haddii ahalayaan hay-ado faa'iido doon ah iyo haddii ahalayaan hay-ado aan faa'iido doonin. Hay-ad walba waxay u baahan tahay inay samaysato accounting, inay samaysato ama xisaabaad, financial data si loo sameeyo analyze grain iyo organize grain ayay u baahan tahay. Sidoo kale individualiska, shakhsiyaadka caadiga ee nool ee adiga aad ka mid tahayba waxaad u baahan tahay inaad accounting barato, sababtoo ah financial data ama xogta maaliyadeed ee kusoo gasha ee kaa baxdo inaad kala ogaatid
waad u baahan tahay. Haddii kale waxaad ku nolon doontaa nolol aad cariiru ah oo bankrupt iyo shiid iyo abaar aan laga bixin ayaad baaqa ku adantaa. Laakiin markaad baratid financial analysis sida loo taxaliyo maaliyadda, cash ku soo geli doono iyo inta kaa bixi doonto iyo sida loo kontrolo dhammaan budgetkaaga loo dejiyo, waxay ku fudan doontaa nolosha inaad ku nolaatid nolol stable ah oo qorshaysan oona balaankaada ku socota. Su-aasha koowaad ee what's accounting, intaas ayaan u baahnay. Su-aasha labaad ee aan ka jawaabeyna ayaa markaan why do we need it, maxaan ugu baahan accountingka. Marka hore aan sharxo istiidmisii halkan noo qoran. Accountingka wuxuu kaa caawinayaa daawadayaha muuqaalka daawanaya la hadlayaaye to use in a estimation the past, dhacdadii lasoo dhaafay ama xogtii tagtay, in order to take action, si aad u qaadid ficil in the present, waqtiga la joogo, and change the future, mustaqbalkana wax u bedesho. Accountingka wuxuu suurtageliyaa oo kaa caawiyaa inaad wax ka barato dhacdadii tagtay, sanadkii tagay, maalintii tagtay, dhacdada dhaqaale ee xaalku ahaa, ee noloshaa ku sugnayd, ee waddan ku sugnaa, inaad baratid ayuu accountingka caawinayaa. Sababta accountingka wuxuu sameeyaa record keeping ama book keeping, wax loo yaqaano xog ayuu keydiyaa. Xogtaad keensan ee lasoo dhaafay shalay waxay ku siinaysaa cashir ah go'aanka maad qaadan lahayd, sidoo kalena waxay ku siinaysaa fursad ah inaad beri mustaqbalka wax ka bedesho. Si darteed accountingka saameyntiisa ama barashadiisa waa mid saameyn ku leh noloshaada. Haddii aad bookkeeping leedahay oo dhaqaalaha bishii soo dhaafay, maalinta soo dhaafay, sanadka soo dhaafay ee ku record garsan tahay, ee ku diiwaangashan tahay, aad isticmaashay accounting procedure-kii la yaqaana isticmaashay, waxaa maanta ku fudud inaad go'aan qaadatid step-kii aad qaadan lahayd ama go'aan dhaqaale. Waxa go'aan ka hadlaa waa go'aan dhaqaale. Go'aanka dhaqaale aad qaadan lahayd ayay maanta ku fududaynaysaa. Sidoo kalena waxay ku fududaynaysaa inaad berito leh go'aan dhaqaale oo sax ah qaadatid. Su-aasha saddexaad ee aan maanta muuqaalkeena kusoo xeli doonno waa what types of accounting are there? Accountingka imise nooc ayaa loo qeybiyaa? Nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa bookkeeping accounting, ama accounting ku saabsan ama ka hadla sida buug wax loo geliya. Adduunyada hadda horumartay, bookkeeping-ka, buugga la isticmaalaya caadiga ahaan raadka waa laga tegay, waxaa la isticmaalaa computer accounting. Marka bookkeeping-ka waxaa la isku dhigi karaa midka caadiga telefishinada la qoro ee la geliyo, ama midka loo yaqaano computerized-ka, labada buu la dhigi karaa. Waa sida xogta loo record gareeyo transaction kasto ama dhacdo kasto la xiriirta ganacsiga maaliyadda, si loo diiwaangeliyo loona geliyo statement ku habboon tahay, ayaa loo yaqaanaa bookkeeping, waana qayb muhiim ah oo aan ku qaadan doono koorsadeena. Nooca labaad ee accountingka waa financial accounting. Qaybtaas waxay ka hadashaa diyaarinta statement-yada ugu caansan ee ganacsi kasta ama kambani kasta ama qof walba u baahan yahay. Waa balance sheet, income statement, cash flow statement, iyo statement kale loo yaqaano owner's equity statement. Afarta statement sida loo diyaarin lahay iyadoo la isticmaalayo accounting principles-ka standard-ka ee la yaqaano ee GAAP iyo kuwa la mid ah iyadoo la isticmaalayo diyaarintooda, ayaa sidoo kale lagu bartaa qaybtaas. Koorsadeenana labadan ugu horeyso ayay xoogga saari doontaa. Labada kale waa managerial accounting, qaybta ka hadasha managerialka. Qaybtan managerial accounting-ka waa qayb ama accounting ama xog ay isticmaalaan keliya madaxda kambaniyada ama dadka kambaniyada ka shaqeeyo keliya loogu talagalay. Waxay uga duwan tahay financial accounting-ka oo statement-yadiisa waxaa loogu talagalay dadka loo yaqaano external stakeholders-ka, halka kuwan loogu talagalay kuwa loo yaqaano insiders-ka ama kuwa gudaha ku jira. Kama dambeyne waxay ka hadashaa tax accounting, waa sida canshuurta kambaniga loogu soo wareegi lahay ayay ka hadashaa. Muuqaaladeenna iyo casharadeenna soo socdaba waxay xoog saari doonaan labadan qayb ee hore, kuwaasoo ah kuwa asaasiga ah ee qofku u baahan yahay inuu barto, xitaa hadduusan ka shaqeyn kambani ee anfici doonto shaqsidiisa. Waxaan rajeynayaa inaad si aad ah ula socon doontaan casharadan xisaab badan, sidoo kalena aad gaarsiin doonto saaxiibadaada dhan si ay uga faa'iidaystaan una bartaan sida accountingka nasadooda ugu dabaq lahayeen. Sidoo kale ardada jaamacadaha hor u bartay waxay u noqon doontaa muraajaco iyo naqtiin aad u fiican. Intaa ayaa ku hakanaya casharkeena maanta. Haddii aad ka heshay fadlan, sidaan hore ugu sheegay, subscribe channel-ka oo nagu soo biir, sidoo kale lagree muuqaalka fariintaada la wadaag iyo dareenkaa ku aadan sida u aragto koorsada xisaab badan ee soo socota. Intaa kulmi doona muuqaalka xisaab badan waa bahda gudoomiyeed ee leh Ramadan Kariim.